waa labada bisha shanaad ee May sanada 2022 waxaan ahay Cumar Guux qodobada wararka dunidaan idin kugu haynaa waxaa ka mid ah wax walba sixir baa kor u kacay laakiin hadda inuu soo dagaalagay maciishadii qootal daruuriga ahaa ee suuqyada magaalada Jowhar oo sara kac laga dareemayo qodobadeena kale waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne lafta gareenna kulamo ayuu la qaatay laamaha garsoorka Koonfur Galbeed xilli halkaasii kiis uu ka taagan yahay Ra'iisul Wasaare Roblena waxa uu sheegay in uu guddi ka soo tala bixinayo xaaladaha Muqdisho magacaabayo bulshada gaalkacyo oo soo dhabaysay go'aan uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya aabaha dhalay labadii caruur ee baydhabo lagu dilayna waxa uu jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray lamaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya de markan caqabadaha ka hadalna waxa ugu badan ee horta dhacay waxa weeye waa biiba wadadii maraya Hargeysana dhibaatooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa wadooyinka qaarkood qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka wiil Soomaali ah oo lagu toogtay waddanka Mareykanka wararkii ciyaaraha caawa Tottenham iyo sidoo kale kooxda Sheffield United ayaa isqabanaya isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle fatahado ayaa ku dhuftay deegaano iyo tuulooyin hoos imaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan Hirshabelle waxaa saameen xoogan ay ka dhalatay maciishadii lagu iibin jiray qootulyoomka ahaa ee suuqyada magaalada Jowhar la keenay jiray kuwaasi oo qaarkood tuulooyinka fatahaduhu ay saameeyeen laga keenay jiray shacabka qaarkiis gaar ahaan dadka ganacsatada ah ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ku leh magaalada Jowhar ayaa xilligan sheegaya in wax walba ay qaali noqdeen isla markaana cirka ay isku shareereen xilli ay soo dhowdahay ciidul fidriga waxaana ay sidoo kale ka hadlayaan saameynta fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay tuulooyinka iyo deegaanada hoos imaada magaalada Jowhar iyo saameynta ay ku yeelatay tuulada wixii ka imaadaan Jowhar imaada mar waliba waxaa lagu dhaqayaa dadka tuulada jooga sidaa awgeed tuulada hadda fatahaad ka dhaceen Jowharna way ku saameynaysaa Jowharna way saameynaysaa wax waliba raqiis ay ahaayeen fatahaad ma jirin roob migiga ma jirin haddaan roob iyo waxa isu qabsaday iyo fatahaad isu qabsaday sidaa awgeed wax waliba qaali noqdeen xitaa maciishadii raashinkii wax waliba qaali noqdeen sidaa darteed raashinkii iyo kabihii way isaarin yihiin haddaan ku kala duwan yihiin awl qiimahoodu waa hoosey haddana qiimahooda waxa kor ugu ciyay jidka xun oo la soo maray wax walba sixir baa kor u kacay laakiin hadda inuu soo dagaalaga yaaba sababta dadka si wax u kala gadanayaan kiisa awoodda leh iyo kiisa awoodda aan lahaynba intaba waxaan arkaa laakiin dadka maanta loo tirinayo dharka aan isdhahayo dharkan dhar alle ilee qaali waaye maasha allah waa dhahayo dadkii maskiinta ahaa inay qaadanayaan aan arkaabo waa qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha degmadan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabelle Koonfur Galbeed hadii aynu eegnana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulamo kala duwan la qaatay laamaha garsoorka waxaana goobjoog ka ah kulamadaasi saraakiil ciidan gaar ahaana kuwa booliiska waxaana warbixino looga dhageystay laamaha garsoorka waliba sanadihii ugu dambeeyay gaar ahaana labadii sano iyo dheeraadka ahaa ee uu xilka hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidaasi oo kale garsoorayaasha ayaa iyagu waxa ay codsi u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya taasi oo ah in la adkeeyo amaanka xarumaha ay ku shaqeynayaan garsoorka magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ka tirsan ee maxkamaduhu ay ka dhisan yihiin kulanka markii uu soo gabagabeeyay kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Axmed waxana uu ka warbixinayaa kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicaziis imaaday iyo waxqabadkooda marka waxa aad loogu dheeraaday garsooriyaasha ay ka warameen gobolka Bay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda hawleed ku guda jireen waxa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka ee madaxweynaha dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsoorayaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga iyo xagga dhaqaalaha in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo Dr. Axmed Cali ayuu kaasi ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Muqdisho markan hadii aynu qabanana maalmihii ugu dambeeyay waxaa xasiloonaa xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii halkaasi shaqaaqooyin u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ka taageersan iyagu halkaasi ay ku dhex mareen
waxa ku geeriyooda dad shacab ah dad kale oo intaas ka fara badan waa ay ku barakaceen kadib markii xabado ama rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac kulamo kala duwan ayaa dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aanka uu qaatay ee muddo labada sano ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dareen ka laabtay isla shalay baarlamaanka ayuu hortagay isla baarlamaanka waxay aqbaleen codsigaasi ahaa in laga tanaasulo labadaasi sano isla markaana wadanka doorasho la aadiyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka mid ah xubnaha soo dhaweeyay go'aankaas ayaa warbaahinta isla xalay la hadlay waxana uu sheegay inuu magacaabayo guddi ka shaqeynaya sidii ay uga soo talabixin lahaayeen shaqooyinkii magaalada Muqdisho ku dhaxmaray mucaaradka ciidamo taabacsan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxana uu faray dhamaan siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan danaha dalka maadaama dalka uu sheegay in la wada leeyahay si loo xaliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arintaasi ka soo talabixiyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed walaalayaal dalkan dhamaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahadcelinayaa doorkooda waa Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya markan hadii aynu eegno magaalada Gaalkacyo waxa bulshada ku dhaqanay soo dhaweeyeen go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kaasi oo ahaa in dalka uu doorasho aado waxana ay sheegeen in go'aankaasi loo baahnaa baarlamaankana iyagana talaabada ay qaadeen ay ku tilmaameen talaabo muhiim ah oo dalka ugu horseedaysa nabad iyo in uu gaaro doorasho lagu kalsoon yahay oo ay dhamaan ay ka qayb galaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo runtii go'aankii geesimanada lahaa ee shalay ka soo baxay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadduna uu codsiga u gudbiyey waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol in awoodda lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha waxaa leenahay nimanka mucaaradka oo ka soo horjeeda madaxweynahana waa leenahay ku dayda oo tanaasula sida madaxweynuhu u tanaasulay sidaasoo kaleeto waxaa leenahay doorasho hufan oo daah furan madaxweyne ilaahay cadaaladana allaan loogu dhiibo waxaan qabaa inuu maxay ahayd tilaabadaas ay tahay isjiid kadib in dalka loo jaheeyo doorasho go'aanka uu qaatay iyo baarlamaankii la qaatay waa ku bogaadinaynaa arrin fiican oo soomaalidu u baahan tahay ahayd baydhabo haddii aan dib ugu laabanana aabaha dhalay labadii caruur ee lagu dilay oo iyagoo mid ah lagu arkay duleedka magaalada baydhabo ayaa mar kale warbaahinta la hadlay waxaana uu beeniyey in dilka wiilashiisa amaba caruurtiisa loo geystay ay ku lug leedahay gabar amaba inan uu isagu qabo waxaana dhanka kale uu sheegayaa in arrintaasi ay been tahay laguna fakinayo dad dambiilayaal ah hase yeeshee marka hore waxaan idin kugu dubayaa warbixin uu soo jeediyey islamarkaana ay sheegeen taliska ciidanka buliiska gaar ahaana taliyaha qaybta buliiska gobolka Bay oo uu sheegay in fal dambiyeedkaas hal qof uu geystay taasina ay tahay mid amaba xaas uu qabo aabe abays cabdullaahi ibraahim warbaahinta imeelowsi surum iyo way balee cadaalad maheen abtiyo abtiga guddiga ka day waay way baweelay laakiiska adna ka dhibaatay jeeshidii habruusi qabo haayti waa taliyaha ciidanka buliiska gobolka Bay ayuu kaasi ahaa dhanka kale aabe abays ayaa falkaas ku tilmaamay mid been abuur ah isla markaana lagu marin habaabinayo shacabka magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah koonfur galbeed Soomaaliya warbaahinta ayuu la wadaagay hadalkan fal dambiyeedkan oo la gudili laka xasuuqi laka shir qooli ciyaalkii yar yaraay walaalaha haayeen may soo biday inaadiyo shileediye iyo soo bidi iyo sababtay arday bohol galaan jeeytay yeelay ha miligday aman galab ee waa bogtay hanagati taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka efiyaw wal ku dheero maana inin dhawaayn lankasta walaagasay shacabka inuu iska qanciyo fadaw waa marin habaabin shacabka inuu sujid ka saxda ee ku dhumi iyo fakiyowlu fakiyow dambiiliyaal ama eedaysanayaal oo haddii si sax ah limbaara xaqiiqada la korsurumi lahay inuu dambiiliyaal ihiin Soomaaliland markan hadii aynu eegnana maalmihii ugu dambeeyay halkaas waxaa ka daayay roobab mahiigaan ah oo biyo seexiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada waxaana dhanka kale gaadiidleyda iyo dadka shacabka ay sheegeen in xilligan oo kale dhibaatooyin kala duwan ay ka soo wajahdo wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waa kuwan qaar ka mid ah shacabka iyo gaadiidleyda qaar oo iyagu ka cabanaya in wadadaasi biyuhu ay jiifaan laga qaado dadka u tartamaya xilalka kala duwan ee Soomaaliland wax badan ay ka qabtaan wadooyinka waa roob ee maxay dhalay wado kasta waa saasay u cadilan tahay wadooyinka hoos loo eego ninka xamaa irinimada rabeecadka doonaya iyo dawladdu ba wadada ha eegaan
inay wadadan ay hagaajiyaan waxna ay ka qabtaan baan doonaynaa dawladda dhexe iyo dawladda sareba waxaan ka codsanaynaa in wadada wax laga qabto aanu gaarin wataa gaadiidan kamid ahay wadadan iyo wadooyin kale hargeysa gudaheeduba dhibaato badan bar mar ku waqtiyada roobku da'aan gaadiidka runtii dee markaan caqabadaha ka hadalana waxa ugu badan ee horta dhaca waxa weeye waa biiba wadadii maraya waayahay waxaan aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa wadooyinka waxaana laga qaaday cashuurihii tegas rawrki waa adigaa arkay iminka biyaha dhex jiifa gaadiidleyda iyo shacabka qaar ee magaalada hargeysa ee somalilan ayay kuwaasi ahaayeen maraykanka haddii aynu eegnana laba wiil ayaa lagu toogtay kuwaasi oo masjid salaada taraawiixda ka dujiyey masjid lagu magacaabo altaqwa oo markaasi halkaa ku yaalla ninka toogtay waxa uu ahaa nin iyagu la dhashay oo walaalo ay ahaayeen kadib markii uu halkaasi isaga baxsaday boliiska ayaa isagana toogasho ku dilay kadib markii labadiisa walaal uu masjidkaasi altaqwa lagu magacaabo ku dilay kuwaasi oo salaada taraawiixda dujinayay dad muslimiin oo halkaasi ku dhaqan booliiska ayaa sheegay inay toogteen ninkaasi soomaaliga ah islamarkaana dilka u geystay labadaasi walaal oo isagu la dhashay wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana caawa waxaa la ciyaari doonaa horyaalka premier leaga laba kooxood ayaana wada ciyaari doona sheffield united iyo sidoo kale tottenham hotspur waxaana ciyaartooda ay soo geli doontaa 9:15 ee caawa waa 3 saac iyo rubi ciyaartaas daqiiqado yar ayaa inooga harsan waana wada sugi doonaa gebi ahaanteenba intaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijka ama wararka dunida oo aniga cumar guuxa aan soo saaray halkan idinkala socodsiinayay dhanka kaamirada waa saaxiibkay abuukar cali maxamed abuukar yare intaynu ku kulmi doono warkankii saxigana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno